سدحان محمد عبد الكريم الحلسي كمر عدار خيالي بيل وهقاق محمد بال سوشيال ميديا ها قبيل سكال قدسان وحاوريه غيا رنتي ارين اد رنتي لاغا حما هذا ودتك الصوماليات اد ايغو حما هذا او موجينا يسنسدح ويل او قبر ارين اد وحن اقيسان ايا او كفسيا بال ارين تاسي بال فافاهي نغسي غورميت عضي محاسي كتغانا رقاس Soomaaliyeed oo maaragtay aad dad u daayir ah waxaana waxay u dhaceen qaab aad ugu iska dad waxay ahaayeen social media iyo waxa sawiradan iyo fahamsaneen waxayna sameeyeen sawiro iyo waxyaabo ay ku safaadeen ay iska qaadeen marka dadka Soomaaliyeed social media ha isticmaalay waxaan ka codsanayaa arintan gabi ahaan waa la dhameeyay oo macnaha dadkii dad isu xigay baa arrinta xaliyay oo ka wada fariistay waxaa kaloo ay sameeyeen gabadhi xataa barnaamijkeeda waa la xaliyay hadda barnaamijkaas maamulka xataa intuu gacan la soo galay baa waxaa la yidhi barnaamij baa ku filanahay annagaa dhammeyneyno magarad wa hagaag maamulka Puntland maamulka Puntland baa la yidhi annagaa ku filan oo dhammeyneyno sidaasaana lagu kala dhameeyey arrintii haddana waa la xaliyay wax dhibaata ma jiraan dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa waxaanay baraha bulshada ku wadaa inay joojiyaan nin jecel malaha qof walaashiisa oo dhibaato loo geystay in baraha bulshada la soo dhigo gabadha ehel dhowaatihiin adiga aniga gabadha ehel baan nahay dadkii maaragtay dad iga xigana way jiraan balse ehel baan nahay oo dad waxaan nahay maaragtay shigtaa wa hagaag wararka waxay sheegayaan in ragga falkaasi geystay ay aan sidan xogta ku helayno halka ay galdogob naga soo gaaraya inay mid ka mid ah raggaasi uu nin suldaan ah uu wax u yahay mid ka mid ahna xildhibaan uu wax u yahay biskooladahaasna ay wataan biskooladan ay wataan oo badanaan ay gabdhaha ay handadaan bal arrimahaasi maxaa wax nooga sheegi kartaa qiyaaladiid walaal horta hadaan kuu sheego horta magaalada meesha arrinta ay ka dhacday magaalo hub la qaato ma aha magaalo waxa weeye hub aan lagu aqoon oo magaalo nabadeed ah sidoo kale dhalinyaradaas dhalinyaro gaartay oo ma aha in ay maaragtay hub qaataan barnaamijkan qaab wuxuu u dhacay maaragtay waa taqaanaa dhalinyaro aada u yaryar weeye qaab wuxuu u dhacay gabdho oo maaragtay inta lasoo kaxeeyey oo kaleeto macnaha la xoogay oo kale qaabkaas kale u dhacay wax hub ah oo laysu qaatay ma jiraan falkan xildhibaanka iyo dadkan kale oo mas-uuliyiinta a sheegaysita iyaguna dee maba dad kale fogba ma aha dadka hawsha dhex martay ma garan wa hagaag falkan ma falkii ugu horreeya oo ka dhacay deegaanka waa falkii ugu horreeyay oo deegaanka ka dhacay walow dee dadku ofisyadu soomaaliya waa iska jiri jireen balse wax nacaano kale oo sawiro muuqdo watan waa wixii ugu horreeyay bay macnaha u malaynayaa sidaan anu ma wada arag qofsiya sidaan oo kaleetahana ma arag oo muuqaal wato ma garad wa hagaag hadalkaaga waxaan u gartay in arrinta la xaliyey oo wiilashu ay magaalada iska wareegayaan gabadha xaalkeedii ka waran arrinta wiilashi horta magaalada inay wareegayaan kuma xaqiijin karo ayagoo lahayaan ogaa beesha gab arrinta ay ka dhex dhacday baana ma aragtay arrintan xilkeeda qaaday oo ayagaa isku tashadeen oo dhaheen annagaa joojinayno dee dadka soomaaliyeed ee baraha bulshada soo dhigaya waxaan ka codsayaa in maaragtay waxaana si fiican uga taxadaraan boog mar horeeta la dhayay bay damqinayaan dadka soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dhammaantood barnaamijkan joojiyaan ayay baraha bulshada ku faafinayaan aad baad umaadsan tahay qiyaaladeed